waxaa isku difaacdaa madaxweynuhu waa inuu isku difaacaa sidii akhyaarta hadda iga horreysay yiraahdeen culimadaha waa inuu isku difaacaa sharciga hortiis laakiin barakace maskiinahu la soo kiciyey ama qaaqlayaal facebooka inta la fariisiyey la yidhi ciidaha ama caburin oo maanta wixii ayrboorka aan ku arkaynay iyo midda hadda guddoomiyaha laga sheegayay waxaasoo dhammi waa wiil yaroo qaaqlaahan maalinta wata waxaan arkayn oo ayrboorka lagu wareejinayo nin wasiira soo dhoweeyey nin dhan oo hogaamiya oo xisbi dhan oo siyaasi iyo wasiir soo noqday xildhibaan soo noqday madaxweyne u tartamay ayaa maanta albaabka laga xirtay wiil qaaqlaahan waa la soo dhoweynaya waxaas ilaahay hortiisa xaq miyaa waxaan aan rabno shacab iyo xildhibaanaba inay isku baahistaan waxaa weeye dalkan wada qaldan oo qardajeexuu qaaday wadadii saxda ahayd annagoo dhan bay mas-uuliyadduna saarantaa inaan ku soo wada duwno xisbiga wadajir taageerayaashiisa iyo xubnihiisa iyo hoggaankiisana waxaan uga mahadcelinaynaa maantoy adkayd in laysku soo baxo oo waddooyinkii la xiray maantoy adkayd maaragtay wixii shala dhacay wixii xala dhacayay in maantay dad intaan leega isku soo baxaan inay muujiyeen xayndaabkii inay ka soo gudbeen xorriyadduna halkaanay ka bilaabanaysaaba middaanaaba xorriyadda iyo dimuqraadiyadda bilowayda waa mahadsantiin waxaan rabnaa jidadka in lagu socdo xisbiyadan oo dhan kolley shirar bay geli doonaan jidkaas inaan dareenkeenna ku muujinno annagoo wada jirna oo xorriyaddeenna dimuqraadiyaddii dalkan madaxweynaha cod baa lagu doortay qori kuma haysan karo cod baa lagu doortay barakaca kuma haysan karo cod baa lagu doortay ciyaal qaaqlayaala kuma haysan karo sharcigu ku haysan karaa sharcigaa la rabaa inuu isku difaaco waxaan rabnaa inaan jidadka ku muujinno shucuurkeenna iyo dareenkeenna tagno daljirka daasoon oo maanta barakacyaal la geeyey inaan annagoo barakacyaal ahayn oo guryaheennii ka soo kacnay inaan halkaas tagno ayaa noo ballana waa maasanteen xildhibaanada federaalka baarlamaanka maanta wixii ka dambeeya waxay noo ballan qaadeen inay shacabkooda la hadlaan ay u sheegaan go-aan kasta ay qaateen ay la xiriiriyaan wax walba oo ay meesha keeneen shacabkooda loo gorbinto madaxweynaha jamhuuriyadda asagana waxaan leenahay guryaha isku xiraysa iska daa shacabkaaga u imow waa kana halkaan ay maxaa la yidhahdaa diidan yihiin inaad maxaliga dal kale u cararto dal shisheeye inaad u cararto baa diidan yihiin haddana halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta waxaan sugaynay ilaa iyo hadda kelmaddii hogaamiyaha laakiin waxaan rabaa kelmadda dhaqanka oo odayaashii geed fadhiga ahaa ee dalka iyo dowladnimada soo dhisay inaan ku hormaro kadibna uu soo dhoweeyo hogaamiyaha ayaan wada sugaynay soo dhawow bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta aniga dowla soo mardhisay ahay bashiir axmed cabsi aa ka jirtay waxaan rabaa anaga mooshin shacabaan wadaa anigu mooshin shacab shacabku farmaajo mooshinu ka wadaa haddaad lacag ka qaadan doontiin hadda ninkaas ka daaye ninkaa dalkaa laga qabto dalku wuxuu qarka u saaray inuu waxbad bilawdaan u saartaa shacabki dowladnimaa waaweyne shacabku wax walba oo dowladnimaa waa waaye walan la ysku sawiro iyo dal la caburiyo iyo dad kala laayfaa lagu duugo annagaa ma aana arki jirin dowladdii taangiyaleedaa ka diidnay iyo diyaarada waata ka diidnay ma ka aqbalayno nimanka shisheeyu waardiyeyaan inay dadkanaga laayaan oo boorsooyin ka yimid oo baasaborada salaameenla ma aqbalayno wallaahi xabadaan ku bilaabaynaa shacabkaa ku bilaabaaya mooshinaa ka wadna ma aqbalayno waxaan halkaan u imid waa inaan ergaa jeediyo xildhibaanada waxaan ka rabnaa ninkaan inay wax nooga riixdaan ra-iisul wasaaraha raaci inaan dowladda dhistaan ka rabnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatumooshinkii waxa waaye shacabka idiin seex halkaanna waxaan ku soo dhoweynayaa waxaa jira hogaamiyihii ayaa hadda khudbadiisa jeedinaya laakiin kadib barbaarta gaashaaman ayaa nooga dambay doonta dhaantadii ayaa nooga dambay doonta waxaan rabnaa inaan hogaamiyaha soo dhoweyno hogaamiyaha la soo dhoweeyo
مركوهن كوما العلمية ساعدة دير اعتراض بدن أمانة قرعة فلسين عن هذا هي الأهل أكل الشهي آدي آدى رنتي كوما العلمية هي ذو عدني سواء قصرتي أما عدني سؤال المشتري سنجرين وربيتان كين هل كان كنت مادين آدي آدى كوما العلمية وحن كوما العلمية اللي بعدنا هي حسبية لك المثالة هي شرفت له هي قرعة فلسجوغي لبارك الوحيري نوح النمي اللي حيرتي إلا حتى أن نصح لنا آدي أنا أقول هذا علنا حلبا وما ستي لبنا ما أنت وعاكو صار نغضي مغديشو أيقو مدحويني وديسيا وعن لا يهي مدحوينها هذيك هاي صوير لي وأمر كبحي قولي إنا قو صويرتو وإلا شي أسكرت هاي قل لي كباكو آسي محكمة إسلتكني شرعي أنكو كلفحني وحارب مدحويني فرينتك وضعتنا بحيط هاي هذه الحين دمارنا لو هي دي سنت شرعي هو كربها وفرين الكوار فرين تلو هذا حارة وانا رهب مكتشو جلو ما انت وحارة وانا رهب مكتشتان هنا نرانو وامركي هودا بيسي سوائي مكتشو جلو امركي هو ريسي ما انت وحارة وانا وامركي هودا بيسي وجدت كنا لك حفتو وامركي هودا بيسي وحشو تينا لدعوه وامركي هودا بيسي وقري او تليو وامركي هودا بيسي وذلك العبوريو ظل عبوري كلمتي أنا يا أخوانو عبوري سراء جيدين وك حب لنا كديدين وك تانكيان يا رب لنا كديدين أجل العبوري كنت أمرها وعند ليس صحافتي وقف نساء أخذتي هلا يمانا صحافتها وعبوري كشاقنا هي وحان أركاح اللي ما ندي وعبوري كشاقنا هي وحان لسكو عبورينا يا صحا انت لما شاقي تانكي قامي سوني لسكو ما عبوري كارو كيف توبيا لسكو عبوري بس لك خلاص أمانا وحالان ده هيا تبقى نظر كنا أغير سنة شرفت لي وشي كي كنين وضعين فرمات وحصة مالينا وقوي قلب لي بحوبي بصوة مالينا ما هي ما أنت واكي جيك جيك لبسوة اللي ويسوة شرف لي وضد لي سيدي حجوبة ويصور إلي أسكرت عادية كحوبي الدرك صوة مالينا أيو لاي وحصة مالينا ما ها ولا لا يجبوتي أيو كدر بني إنو كيس قليو أول أولاد قالوا نوتكور سومالي ما معرقنو وعلا يا سومالي أنت معاونين هلا جرو سومالي ما معرقنو وح سومالي نبا مدحيلا وقويني مركي أولاد وحوض وشاقي إنه سومالي أصعبه لكن أنا قوح علينا مدحويني وح سومالي وقويني أديتا إمام القولات أديتا سومالي أديتا جبوتي أديتا أوغلاني يا سومالي كالتا لا أتصومالي كما تشوال الله يا مدعوين سأل ثلاثة محاطاقة سنة هاي أبانا حسبي هو دجير وشيك أو سؤال جديين اللي وانا محاطاقة سنة هاي وأن أمتنع تاقلنا وعارنا رمنا بكيشو أشا هو تحرير سكوير قرنه هو هالتكتو وتحرير سكوير وام أشا المقدشة لك حرين هاي ما هكلي انتو ولدنا هي قرية جيدة هي قاعدة هي قبكة هي قبكة هي قبكة هي لك حرين هاي معها وعلى محرين يا داعش وعلى مباقي يا جرح ستلا وقم أمور إيسا أحرار إيسا داعش بعد السين إيسا وشباب بعد السين إيسا وبإلا بعد السين إيسا إنا يسكد عفانا يبناك ورسا وفحان وددك ودد عقيران وقس حريان وديك يددون السوية الآن ما أهل إني هوتيلا لك ودوتان أيوه هنتدي ددك يقرأ سيجيب دعمش البيئيسا وإلا يسحريان داد اسكدقان اللي وانا اساسا هو باقينا انتو ده حصل صندريه تدربتا انا يسوى بحان وددك وده حريان ايتو بيا قرى اللي هو هيسواي ويلا ليار يار ويلا ليار يار او قبيل كورمدا دينا لما قوميد ومدا كترزا مدارات كودا اهو بقول كنتو كنو عزل توبيا اللي هو رعبي ومازي توبيا الدمقراطية كويسدا وحارنا هنا الدمقراطية وحارنا هنا الحوض كودكنا وحارنا هنا كودرنا دريت أسلاك وامن البدلية وعلي هذا سيفل ريسيستنت يا لي هذا ومقاوم بدلية وحمقاوم هنا سنة بدلية له ودمقراطية له وأودي مرة هنا هرنا وصل سميني تكتيرنا وأوديني غير مقدشاتاته وحارنا هنا أسكون راعنا وأمركي جدا بيس ما بلا أن مقدشة نقطه مقدشة وهنا هش عشرة إذا ما منكم مثلا ما لحد هذا لح صار تما ميالي كرنه إلى يسبح مليان مثلا الآن نقطه وأنا بنتي مقدشة وهنا ترى وأمركي جدا بيس ومثلا الآن نقطه مقدشة وأمركي جدا بيس هؤلاء يجيت كل الآن
jidka idinkaa furan kara, idinkaa xora xornimaa ku dhalateen dad xoraha tihiin, weligiina xoraha jirteen. Cidina gumaysan kartaana lama arko, taasaan anaga noo raacina. Waxaa aragtaan waad fiirsateen doorashooyinka waxaa socda Puntland. Madaxweyne kaas musharaxiinta la tartamaya maalin fagaar ay istaagaan, way dhaliilaan, way ceebayaan, xukunkay ka rabaan, hala marna xabad kuma rido. Soo xabad kulidaa ma aragtay. Madaxweyne Siilaayo waxaa rabaa Muuse Biixi dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan. Asoo xabad kulidaa ma aragtay. Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa, hadduu diyaas baran jiray oousan la socodina ninaa u sheegay. Xabada la isku ridaayo iyo qore la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaah guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysiya. Wax la yeeli kara maaha. Walaa madaxweynaha waxa uu siiyey jawaarihii hore u tanaasulay, haddana ma cusub buura tanaasulay. Tanaasulka uu daciifnimo u qaatay waa taasna waa nacasnimo. Ninka tanaasulka nacasnimo u qaatay daciifnimo waa nacasnimo. Ninka u qaatay daciifnimo taas tanaasuli mayno xaqeenaa ku taaganahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa leenahay xaqaada ku taagnaw sharciga ku soco. Dadkana ku dhanac taagan maaha kuwa lacag lagu soo bixiyey, maaha kuwa la soo dheelmiyey. Waa dad xora, weligooday xorahayaan, waana noqon doonaan reer Muqdisho la yidhaahdaa 30 kun oo Itoobiyaan halkan ka fideen. Itoobiya xoog ku qabsanato ku qabsan wayse keliya, laakiin dowladda maaha si wada jiraan rabnaa inaa argagixisadan iska celin. Waa iska celin kartaa, lagama adko. Argagixiso waa iska celin karnaa, waa inaan shabaab iyo daacish meel kusoo wada jeesanaa. Ma yeeli karno wiilal yaryaroo meelay ka yimaadaan aan la aqoonin inay dhahaan ganacsatada waa qaadaynaa lacagana siiyaan, ayagan inay hagoogtaan oo guryaha isku xidhaan. Wax la yeeli kara maa. Waa nacasnimo, waa dadnimo xumo, waa diin xumo, waa islaamnimo xumo. Aad iyo aadan ku mahadcelinayaa sida sharafta iyo karaamada leh waad ii soo dhaweyseen. Waan meeshaan ugu soo noqday, halkankeenna waa meeshaan ka bilaabaynay. Xoriyadoonka ah, xoriyadirirka ah, Soomaali raadinteeda ah, dadnimada iyo doonnimada raadinta ah. Waxaan ku faraxsanahay in daraa qalbidhagaxa jigjiga lagu soo dhaweeyey oo farmaajo gacanta cadow u geliyey. Maanta anigii soo wareena fagaarahan dhex taaganahay oo dadkaygii soo dhaweeyey aan hornahay xoriyadaa dambaynaysa xaqa guulaysan doono. qul jaa alxaqu wasahaqa albaatilu ina albaatila yuxuu yidhi kaana sahuuqan. Baatil waa sugayaa barabaganta meel ma tagayso. Wax la yidhaahdo wiilal yaryaroo sida la sheegay laafiqi sheegay telefishinada iyo websaydyada maxaaqa internetee ka hadla wax ma leh. Madaxweynaha dadka horimaa la hadal waxa qabto u sheeg hadduu mani soomaaliya waa ka weyn tahay xilli waxtaaha sheegay. Wax saxan asaaro waa ka weyn tahay. Soomaaliya lama dhuumi karo, Soomaaliya lama qari karo, Soomaaliya lama loogi karo, Soomaaliya sid dad la siiyey lagama dhigi karo. Waxaan rabnaa inaan taas wada joogsanno qoraxda daraaddeed iyo wakhti badan oo joogta. Waan soo gaabinayaa khudbadayda. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta loo nasiin jiro. Wasalaamu calaykum. Hala abi.
صوت جيد. الله يلعبه ميكي اوفر